magaalada buule burde waxaa la gooyay oo ay gooyeen nimankaas maafiyada oo jidii jihadiidka ah. Buundadii magaaladu waxa weeye ay lahayd wadada isku xirta wadanka ay maraysay. Halkaana waxaa ka dhacay khasaaro gaarsiisan in ay maanta go'doon noqoto ay kala go'aan wadanku uu kala go'o. Buundadaas waxaa laga yaabaa inay dhiseen baqarumo aan innaga aanan ahayn oo ummado kale inoogu deeqeen oo inooga tabaruceen. Marka qofka dagaalkiisa uu gaarsiiyey buundadii ay marahayeen dad iyo duunyo oo isku xiraysay labada gedi ee webigu leeyahay ee ka raadiyey xoog inay jaraan, waxaa la isweydiin karaa cadaawad intee la'eg bay qabaan dadkaas sunuucee weeye. Waxaa kaloo sameeyeen oo na soo gaadhay sida wararku ay sugan ugu soo gaareen in ay webiga qaybo ka mida ku fataheen oo ay ku sii daayeen dhulkii dadku ay deganaayeen si meeshaas ay uga dhacdo kaarito kale iyo musiibo uga dhacdo. Afcaasha noocaas oo kale ah miisaanka sharciga marka la saaro dadka waxaan oo kale sameeyo, ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegayaa inay yihiin mufsidiin. Qur-aanka waxaa ku taala wamin annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati اdunya wayushhidu اllaha calaa ma fii qalbihi wahuwa aladu lkhisaam وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. وحق الله رب العزة سبحانه وتعالى ذاتك وحا كم بدأ قف هذا الكيس أدونك وكعجبنا هي سوء فانا هي سوء هذا الكوء قرح سنا هي سيدو أسغل هي قف مخلصة وخالصة كوح بين نقون كرن حتى ودود بدن ومرب بدن. qofka noocaasa oo naftiisa saa u taskiyeynahayo u dahiraya ee sidaa isu difaacaya ee hadalka isku toosisanahaya markuu dadka hortooda ka dhaqaaqo buu leeyahay rabbulcizi subxaanahu watacaala, waxa uu u soconayaa oo uu u sacyinayaa inuu waxa la yidhaahdo dalagga iyo waxa weeye dadku waxay beeranayaan uu fasahaadiyo oo uu kharibo. garanaysaa akhdar iyo yaabis inuu tirtiro, ilaahayna fasaadka ma jecla. qofkaas ama qolada markii lagu yiraahdo ilaahay ka cabso, waxaa qabata isla weyni iyo kibir qooq baa qabta oo ku xambaaraya inuu maxaa la yiraahdaa qofkaasu alla ka cabsadii uu lafteedii iskala weynaado oo u dhibsado, iyadoo alla ka cabso ay tahay kelmadda cid ka weyn aanay jirin oo xitaa nebiga lagu yiri salawatullahi wasalaamu calayh. Alla waxa uu yiri faxasbuhu jahannam walabiisa almihaad, waxaa ku filan jahannamo meel loo hoydana oo gogol noqotana iyada u liidata buu yihi rabbulcizi subxaanahu watacaala. Dadkan marka waa dadkii sifaadkooda marka la fiiriyo waxay la sifaad yihiin kooxdii uu nebigu ka digay salawatullahi wasalaamu calayh ee khawaarijta ahayd ee u yaboohay in lala dagaalamo. Dhaqanadooda markaad fiiriso ee iska dhaaf qof muslim ahe qof inana damiir uu ku jiro bini aadannimo kuma kici karo waxay sameynayaan. Saxaabada fiqigooda waxaa ka mid ahaa markay arkeen say u dhaqmayeen kuwii hore khawaarijsii hore oo kuwa kan diin dhaamay oo dadnimo dhaamay oo dagaal dhaamay markay arkeen say wax yeelayeen way isweydiiyeen waxaan diin nuucee bay haystaan. Kaasay Cali bay weydiiyeen, waxay dhaheen akufaarun hum magaala. Markaasaa wuxuu yidhi maya, gaalnimaybay ka cararayaan tiilka baay. Waxaas aad la yaabaysaan oo aad isleedihiin tolo waxaan muslimna sameeyey magaala, saasayba gaalnimo uga cararayaan buu yihi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Yuu yidhi ninka la yidhaha Cali bin Abi Talib radiallahu canhu wardaa. markaasaa waxay yidhaahdeen amunaafiquuna hum marka munaafiqiin baa. Marka waa dad markii la arko aan la soo xasuusanaynin islaamnimo ee dhaqankooda markii miisaan la saaro ay ku soo baxaysa laba midood, waa gaal gaalnimadiisa aanan qarsanaynin, ama waa munaafiq isku dayaya inuu afka ka yidhaahdo erayo islaamnimo laakiin doonaya islaamnimadii inuu burburiyo. Waayo wax dadka muslimiinta u hambeynayo haba yaraatee lama arko. Ninka marka ama kooxda ka dhiganaya xoog intay soo baxaan inay buundo jaraan, inay laami gooyaan, inay miino aasaan, inay webiga kanaaladiisi ku fatahiyaan dhulkii beeraha ahaa oo dadku ay ku noolaayeen oo tabcanayeen, xilligan duruuftu ay adag tahay oo abaartii dabayaaqadeedii la joogo oo la dhowrayo inuu ilaahay subxaana wa tacala raxmadiisa uu keeno oo dadku ay u baahi qabaan in duruufta tan ay uga gudbaan iyagoon dhibaato kale la kulmin, qofka dhibaatada usoo horseedayo u keenayo oo qofaan ummaddan aanan ka mid ahayn, haddii uu ummaddan uu ka mid yahayna caqli aan ahayn caqliga ummaddan looga mid yahay ayuu ku shaqaynayaa. Waxaa loo baahan yahay marka dadka noocaas ah oo dhaqanka iyo waxa la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa iyo afcaashaba shaydaanka kala siman ama uga eg in ummaddu ay meel uga soo wada jeedsato.
qofii san cadow ahayn ma jiro dad iyo dunyo waa isugu mid dal nabad ah baa u daran iyaga meel lagu dhaqan yahay baa u daran baraaraha ummadda tan bay xasaasiyad iyo xanuun ka qabaan waxaa loo baahan yahay marka dadkaas waa kansar kansarkaas in la isku dayo in laga daaweeyo mujtamaceenna oo la jaro oo meel looga soo jeedsado inay qabiil duulaan ku yihiin oo qabiil ay cafinayaan ma jirto qabiilada ay dadku ugu daraadeen waa qabiiladii gacansaarka la yeeshay dib u wareysta soomaaliya war kuma dhex qarsoonee dadkii mar mararka ka mid a ku kadsoomay dhib intee la eg bay u geysteen intee bay ka dileen intee bay ka addoonsadeen intee bay ilmo ka qaateen intee bay xoolo ka dhaceen xaalad noocee bay ku nool yihiin dadkaas waxa weeye waa dad marka yacni mufsidiin ah oo ay waajib sharci ah tahay in la iska korqaado waayo laguma jiri karahayo adduunka in lagu noolaado cabsida cid aan alla aanan ahayn subxaanahu wa tacaala cabsi alla iska leh ayaguna cabsi aan ahayn tii alle oo tii alle ka weyn bay doonayaan saa darteed iyaga islaamnimadu isku meel kuma aysan soo hoyanin laakiin hadda anagu gaaraysiin mayno waxaase waajib ah oo sharci ah ajarna laga helayaa ilaahayna loogu dhowaanayaa dadka mufsidiinta in ummadda laga qabto oo shacab iyo dowlad iyo qof walba karaankiisa inta uu yahay la isugu tago sidii dhibkooda sida ugu fudud loogu qaban lahaa waayo kullamaa waqtigu uu sii dheeraado waa kullamaa ay sii cumriyaan oo dhibaato intii ka badan ay geystaan arrinta kaloon tilmaamahaya waxa ay tahay waxyaabahan hadda ay samaynayaan waa derbi madax la dhac oo waxay isku dayayaan maadaama warbaahintu ay iyaga ku sii jeedo halkan baa laga qabsaday halkan baa lagu jebiyey halkan baa lagu laayay ay socoto waxay rabaan dhacdo kallifta in laga sii jeedsado oo xoogaa ay nafis ku dareemaan oo atbaacdii ay lumiyeen oo iyaga la socotay ay ku sii haystaan inay abuuraan marka buundaan goynay libin bay ka dhiganhayaan laakiin waa maxay iyagoo gacmahooda isgooyey weye dhulka ay buundadiisa goynayaan dhulkoodii weye dhulaan laga xigin weeye haddii ay yihiin dad fiyow ay yihiin beeraha ay webiga ku fatahinayaan waa beerihii dadkoodii waa beerihii ehelkoodii waa beerihii ay ku noolaayeen dadkooda nugulka aweeyaan marka waxa un ay ka doonayaanna waxa ay tahay maaha wax ilaahay dartii loola jeedo iyo wax caqli saxa lagu arki karo iyo wax kitaab iyo diin laga soo dheegtee waxay tahay maadaama tooshku idinku idinku ibsan yahay wax uun weyn oo kallifa in laydinka mashquulo oo waxa lagu sii jeedsado aad samaysaan bay isleeyihiin waxaan mujtamaca soomaaliya ugu baaqayaa dadkaasu waa dhagar qabayaal waa dhagar lowyaal waa khaa'iniin waa fulayo waa maafiyo waa dad alla ka furtay waa jid iyo jihadiid waa hor iyo dabadiid waa dad aysan gargelin garna aysan ka bixin waa dad diin ay ka duulahayaan aan la aqoonin waayo diinteenna maaha waxa ay ka duulayaan oo diinteenna waa tan aan akhrinayna kitaabkeeda oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu ciseeyey kitaabka aayad kagama taalla waxa ay samaynayaan saa daraaddeed waxaa muhiim ah dadka caynkaas ah inaan fursad loo siinin ay ku sii noolaadaan ama in la qabto amabase gacanta dhex wareegeysa ummadda laynaysa in la jaro wax ka dhexeeya ma jiraan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sharka nimankaas uu ummadda uu ka qabto annaguna uu dalkeenna na makansiiyo nabad iyo barwaaqana nooga dhigo gadaashoodna uusan nafidnaynin.